بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرتنا شرفت لك حيران شانا كنا بندر ميديا بندر ميديا وشانا لو تلقى لدول من ياشر دول من الصومالي مركز تجوغان بندر مركز تحلى شخصة مساكين تدبات يسان وحقه ذك مقيا سبحانه وتعالى يا حق صورة انا بل بندر يا وإشتاق مركز تبع وإشتاق عطك وضن وقعدشا الله سبحانه عز وجل أن كبرين أتكست دول من وحقه كمقيا سبحانه وتعالى وحقه ذو صورة عيو انت كدب برنامج كنا عاوة بندر ميديا وكو تلقى لنا إذا سو قد بنا برنامج جدا قاس كأه أنو أو تلقى المدن أنا نخور مرينو أنو كل رادينا كوا أرددتك كوا لتفايت كأه أما وحتر كلا إن أنو رادينا أنو سو سارنو كسي إسبد الله هلو هدو بندر ميديا ما أنت برنامج كرون شاك وحان كسوا قادان دونا دو الله ودل إدنو إن ولال كنا برفوسور إنجينير وبرفوسور إنجينير أحمد موغاني ودقن دل كبير ميقام أيا وحالا دورتا قدوميها جالية درير براوة اي برميقام مركو هرايسو انتان البرامج كنا اوسي قلو حان جعلان لا انان اوه همبال يايو جاقاد الله ادمدي انو الله سبحانه وتعالى اوفوضو دايو الله سبحانه وتعالى ورحو برين الله سبحانه وتعالى اسون كو عيبينين مركو هرايسو حان لاينا هنيئا لك ايان كل لاينا ولالك ايجا برفسور حقيقة ما أنت برنامج كود جدا أسيق يا مرتنا وقع إنه ربنا إنا نكوي دينه هولها أودي يارسن إنه رير برا وقبتوا الدو الله ودل إدم أنت برنامج كأنه سي جدو جلنا أكو سر دبين ولكن بروفيسور إنجينير أحمد موغاني إنجينير أحمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كو سر دوا بندر ميديا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمان وابد سلامتين ومد الصومالية تودن جارهان رير براوي يو بندر ميديا محمد حاجي وسلامتهين شكرا جزيلا لك سودوين سودوين سي بندر برادك ان ادي هذا او ما سنت هاي بروفيسور وان كاغم هاد علينا مركلا ان نغا اوغلات ان نغا لا قيب قادته برنامج كان قروح بدن ان اوغو تلا غلين امدهن سومالي ان اوسب بندين دوت كوالفايد كا ان مركلا وحن كول ايها بروفيسور قدوميه مركي هور قدوميه وحن كو ديجر بروفيسور كلي كو ديجر ام انجينير ما انت وحن كوغو دري قدوميه مر لباد وحن كول ايها هني الله كان كول ايها الله يان كوغو بريين ان الله سبحانه وتعالى اوسن كوغو خيبينن ان حقيقه وداود يا البروفيسور كا انجينير كا وانجينير الله سبحانه وتعالى علم سيي وانجينير اقوم بدن وخ بدن او سو سميه ان خبره بدن اوليه وخ رجينايا انه رير برابه اسبدل ولا ايمان دونا ان بروفيسور غدوميه ان نكون فرحسنا ان جغدا لوو دورت مركو هريسو وان كا وان كو هاندينينا انت كديب وخ رما ان كو ويدينو دور سؤال ودو كسابسن جغدا لوو ادمده ان مر هدي جغا لوو ادمده قفكه بني ادن كا مر هدي حل لو ديبتو حقيقه وحل كا ادي ايادي وعلس بدنيه ما حد دريمي ساعد سلاده مركي حل كان لوو مغعاوي عدي نظام اهم حد رينت والله ايه وسؤال عدي ياد وراكسرون اهانتي حل كان مركي اللي مغعاوي ارتاني عاد بان او فرحي ان كستو اي تاهي مسؤولية دوين لكن سو عن كفار احسن هاي ان داد كي يسو قرتين مسؤولية دان قارهان للبراوي اوهدان ايا ما هاد سنهين وما هاد علينيا ما دام يسو قرتين عرينتان مسؤولية دان اوين مامو سنتاي بروفيسور حل اسكون مغعابو ادي ادي علوست هاي حل كفضود مغعابي ديسي واسك فضود هاي بل عليس بدن ايووتا ان هير براوي ان واحد موداي مركه قار كود ان عليس بدا اي ساريين واخ بدن او واخ بدن اي كمقن يهين هدان تو سالان كاغا سو قاادو ان امد وخا لاغا ديسا مسخخد ايا لاغا ديسا رير براوي دغالدي سوكاي كديب واحد مودا ان رير براوي لا ايلووي ان اقونتودن هي هوس او تكته ما دام اديق اقونيهن اته انجينير اته بروفيسورنا اته مخا كاغا قورشيسنا سلايداهي هدي اي مغي اسكنيتي مجغدا لوو مغاابي ادربتا اسبدل على التيماد دنك واخ برشده والله هرتا وسؤال عاد يا دوناكسن وحويا هرتا اخون لان وافتين لان وي دلك وتقصد هاي دغالك كهور البراو هي هاجرين دد اخون دي واي ارك بنا اول بنا مركا ان شاء الله وحويا اني برنامج كيغا وحويا ان ان اديغا باسا كو سو شيغي اني دنا اكو وا دنا هرتا وحبرشدو وحبرشدو ومهم جدا وي اخون قفكو وليا هنا اتكو سو حد بدك كرت مجران دوني دو اردن وي اخون تبعت لشكو هايستا ما دام ذلك لا جل سو عارضتي اخون تلها اي اردن اي ودن كسو تجين قارها دك مد براوي دت بدر اوكسونتين زملاء ود اوكسين ودت اخون وين لا هاين ويا دنا ولي بقى مرك انا احمد اهان هاد وحان رجينيا ان شاء الله وتعالى وحلك لي ساري وحن كود دالينا دتكينا او كنول غدها دك ماذا براوي إن لقعن كبتو دخال أهان وحبرشي أهان مديسين أهان داوينك وحربة لو دذالة سري وحلو قدر لها
aniga run ahaantii waxaan dadaalaa horta waxa weeyaan baahida dhibaatada ay ka taagan tahay dhinacan oo daawooyinka dad badan dhibaataysiyihiin aniga hay-adan waa la shaqeyn jiray voluntary baan waxaa jir otali aniga joogaan kurasoosi italiana la shaqeyn jiray voluntary baan waxaa jir horta inaan u dadaalno dhinacan daawooyinkan oo sokorta iyo dhiigkarka in wax loogu qabto talamaadna in xataa loo diro nolol maalmeedka dadka ay ku marka qofka uu caafimaad iyo xoogaa nolol maalmeedka ay helaan markaas kadib ayaad u furi kartaa dhinaca waxbarashada aan kasoo bilaabaynaa yacni aniga waxaan rabna maadaama hadda soddon sana dagaal lagu jiri waxbarashada oo fudud ayaa rabna aan barno macaahid macaahid u sameyno oo ah tekhniko sidii farsamada gacanta aan u barno oo dhalinyarti ku shaqeeyaan ee gruubka kalena waxbarasha inay iyagana sii wadaan ilaa iyo heer jaamacadeed lan aqoonta ayaa maanta wax lagu gaarayaa dhinaca medicine bartaan engineeria bartaan iyo aqoonyahan kale ha noqdaan dhinac walba marka waxbarashadu waa muhiim jiddan waay adiga marka aqoontay maadaama aniga ku takhasusi civil engineeria ay tahay electroniyaad iyo letter civile aniga axmed ahaan waxaan mustacid aan u ahay dadkeega gaar ahaan ay kasoo jeedaan degmada baraawe xataa online ahaan koorsooyin degdeg oo dhinaca farsamada ay ku shaqeyn karaan inaa aniga aan baro si voluntary ahaan oo wax tabaruc kaalma ahaan aan u siiyo aan ugu baro online ahaan iyo waxaan ka codsanaynaa dadka meeshaas joogaana in iyagana ay ku dadaalaan waxbarashadu waxay ka horeysaa dadka dibadda ku nool gaar ahaan reer baraawe inay taageeraan degmada baraawe dhinaca dhaqaale ahaan sida kugu soo sheegay dhinaca caafimaad ahaan iyo inshaallah waxaan rajaynaynaa dadki hadda mas-uuliyadda kale oo la saaray oo sida dadkan hadda mas-uuliyadda la saaray ay kasoo jeedaan koonfur galbeedka iyaga inay gacan qabtaan dhinaca amniga waa muhiim jiddan weeye dhinaca amniga markay qabtaan oo guriga hoygiisii nabadgelyo ugu noolaanayo qof walib markaas waxbarashadiin way isu soconaysaa taas aan ka cusinayna anigan wuxuu ilaahay aqoon isii dhinaca ku saabsan farsamada in aan bara voluntary diyaar baan u ahay taas intaas ayaan kuu sheegayaa mahadsan tahay gudoomiye madan gudoomiye dhanka waxbarashada aan guli ku jirnaa ardayda hadda soo korayso reer baraawe waxaad moodaa marmarka qaarkood markaan kalabiyan nagala soo qaaday dhammaantoodi aad jidadka ay daadsan yihiin waxbarashadooda waxbarasho ma haystaan nqola qaarkood marmar qaarkood waxay heli jireen manxa daraasi heli jireen meelaha qaarkood meelaha wax loogu soo diri jiray hadda waxaa nagula sheegay in meelihii waxyaalaha qaarkood loogu soo diri jiray ee waxyaalihii ay istaageen adig ahaan maadaama qurbajoog aad tahay malaga yaaba inaad isku taxloojisid inaad u raadiso qolo gacan qabato waxbarashooda kor u qaada horta aniga axmed ahaan insha allahu watacaala waxaan an u dadaalaynaa maadaama anaga aan ku xiranahay hay-adaha ay joogaan qaarkooda talyaaniga aniga axmed ahaan manxa daraasiya waxaan u dhammayn karaa dalka talyaaniga inaan ilaa adiga intii awooddana ay tahay toban qofood shan iyo toban qofood inaan baraawe kasoo kaxayno oo talyaanigan usoo dirno oo koorsooyin degdeg la baro ha noqoto koorsooyin farsamada dhinaca loo sameynayo koko ahaan cunnokarista ha noqo dhinaca farsamada ha noqoto dhinacyaala badan ayaan hadda ku tala jirnaa marka kadib markii cirmahan u hagaagto ayaa haddana ay bilaabanaysaa koorsooyin kale inaan weydina bofta studio ama manxa daraasiya talyaaniga dhinaca military ha noqoto marinai ha noqoto engineering ha noqoto waxaasoo dhan tartib tartib baa ku imaanaysaa kadda insha allahu watacaala anaga hadda ilaa toban ruux shan iyo toban ruux ayaan codsanay gaar ahaan degmada hataa haddii toban ayna siiyaan in arrintaas aan ku taageerno degmada reer baraawe degmada baraawe inaan wax ugu qabano taas waa ku tala jirnaa insha allahu watacaala gudoomiye hadda waxaa lagu magacaabay gudoomiyaha jaaliyadda reer baraawe ee birmingham xiriir nooco iyaad la leedahay reer baraawe degan qurbaha xiriir nooco iyaadi ka dhexeeya ama ahaan adi idinka ma waxaad ugu talagasheen keliya inaad yani birmingham keliya aad ku koobtaan oo uk aad joogtaan mise hadafkeen wuxuu yahay inaad baleerisaan aad gaarsisaan dunida dacladiisa kale anaga run ahaantii maadaama hadda le anaga group yar aanu ahayn degmadan birmingham iyagana ay baahi u qabaan dhinacan mas-uuliyadda jaaliyad ahaan markii horemaba aysan haysanin qof waliba waa dhinaciis uu cararaayay barnaamijkan oo jaaliyadda aniga iyo dad badan ayaa isumadabadan waa wada fadhiisanay xataa intii jaalada si waxyaalba aniga wixii qaba kale u qaban jiri marka iyaga waxay noo garteen akhyaartay oo ku nool reer baraawe
in aanu samaysano jaaliyad reer baraabic sidii oo ninkii waa adeys sidii wax ku dhacday sidii wax loo isku qabto isku isku yimaado la isku raysto ninkii shaqo raadaa ninkii gur raadinaa ninkii xubahay taas marka isu keen ayay iiga garteen in aniga xil saaran gudoomi ahaan marka aniga maadaama hadda lii doorto gudoomiyaha reer baraabic degmada birmingham waxaan xiriir la yeelan hadda insha allahu tacaala gudoomiyaha kale oo UK jooga London gudoomiyaha London jooga jaal mungaan ila talihiisana uu yahay maxamed jeelaan xaaji muy xiriir baanu yeelanay iyo insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddana dadka kale ee ku nool yurubta kale inaan xiriir wada yeelano xiriirkaas waxaa la weeyaan sidii aan wax ugu qaban lahayn reer baraabic oo degmada baraabic sidii wax ugu qaban lahayn dhaqaale ha noqoto caafimaad ha noqoto waxbarasha noqoto wax laisugu qabto iyo waxaan ka codsanaynaa dadka dibadda ku nool oo dhan reer baraabic yihiin gobolyaasha degmooyinka ha noqoto in ay ku dadaalaan sida hadda anaga oo kale u sameyni xataa hadii macnaha way weyntahay hadii lagu dhaho holland way weyntahay hadii lagu ingiriis way weyntahay gobola kista ay ku nool yihiin xataa inay samaystaan jaaliyad toban ruux shan iyo toban ruux sidii isku yimaadaan iska warhaayeen xoog bay ku yeelanayeen xataa markaas qofkii raw gudoomini miyaa loo dhiibay lakin waxay ka horeysaa hadda sida ana intu alifni birmingham manchester oo leelahay iyana marka waxaa la rabaa gobol kisto inay samaystaan jaaliyad interreg xataa hadday shan iyo toban ruux ku joogaan toban ruux inay samaystaan jaaliyad yar isku hor yimaada sidii laisku warhaayo laisku xirnaado iskaashita ayaa horumar lagu gaaraya marka arrimahaasan waawala socosin inta hadda aan gaarsiin karno inta kalena ra'yi baan u siinaynaa sidii ay xoog u yeeshtaan reer baraab ay ku nool yihiin dunida oo dhan inay markay jaaliyad wada samaystaan jaaliyad isku xiranto xoog baanu yeelaynaana insha allahu tacaala gudoomiye mudan jineere waad la socotaa reer baraabe waa dad khadiimi ah oo qaraami ah oo dad la yaqaano oo alla subxaana watacaala aqoon siiyey haddii aad u baxdo dhanka kalluumaysiga oo kale waa dadka ugu horeeya iyo ay ka mid yihiin waxsoosaar kalluumaysiga hadduu allah u dilay idmo farsamayaqaanadii kabaha ay ahaan jireen koofidaha hadda la isticmaala hadda isticmaalaan ayaga ayaa soo saari jiray hadda waxyaalihii aad waxaad moodaa in laga qaatay laga koobiyey oo dadkana la geystay reer baraabe ahaan shaqooyinka ay ahayn jireen boqolkiiba toddobaatan way ka istaagay way ka istaagtay idinka ahaan dadka qurbaha joogo ama jaaliyadaha hadda ismagacaabay ee raba in ummadooda u qabtaan qorshaham idin kugu jiraa inaad dib ugu soo celisaan howlihii ay qaban jireen walaalaheena reer baraabe run ahaantii aniga markaan ka hadlayo personaal aniga shaksi ahaan iyo dadka kale aan la tashtay waan is wareysanay arinta from 91 1990 dagaalkii ka dhacay oo dagaalkii sukeeye in meeshii laga wada soo cararay dadkii aqoonta lahaa dadkii injineeriinta ahaayeen dadkii firfircoon kulli inay dibadda ay wada yimaadeen marka 30 sano iyo adiyo wixii ka yar oo meesha problem weyn ka taagmay ayaa warshadihii wax soo saaray o dhan ay wada baabi'een maraakiibtii malaayi wax lagu soo qabo waxay wada baabi'een marka hadda waxaan rajaynaa in waxaan lasoo nooleeyo xataa hadda covida oo covida baraabe oo macruuf ay ku tahay ilaa zinjibaar ilaa tanzania ilaa yada china ayaa gaartay ayaa koobi laga qaatay soomaali laga qaatay baraabe laga qaatay koobihii ilaa cumaan anagaan u geheeni marka maadaama dagaal sukeye dhacday ayaa koobi laga sameeyey alindigii xataa lagu sameeye jiray wixii dhan ayaa wada qaateen ilaa china ay gaartay marka hadda anaga waxaan ku tala jirnaa sidii warshadihii ay burburtii warshadii ku mineraalaha warshadii kamole warshadii kabaha soo saaraysay in la cusbeysi lagu sameeyo warshadii kalluumaysiga iyo doomankii yaryarka malaayiga lagu gaaday waxyaalahaasoo dhan ayaan barnaamijkaas wadnaa laakiin ani ahaan markaa gaala axmed ahaan aniga waxaan xiriir aan ku dadaalo inaan la hadlo kambaniyaal oo talyaani xataa ayagan hore u joogi jireen baraabe in ay wax noogu qabtaan arrimahan oo mineraal lasoo saaray dhinaca hargaha gabbooyinka dhinaca boorsooyinka dhinaca makhaarka dhinacaas dhan ayaan kala hadalnay marka waa ku tala jirnaa in aan soo nooleyna warshadihii oo dhan in aan soo nooleyna hadda dadkii koofidaha sameynayay warshadiyaalan u sameyno iyo kalluumaysigii inaan soo nooleyna lianna waxa weeyaan waad ogsoon tahay markii dagaal sukeye dhaco dhibaatadu way iska badanaysaa marka dadka hadda ku nool in la taageero dhaqaale ahaan dhinac walba ahaan sidii waxaas loo soo noolay waa ku tala jirnaa dadaal baanu hayna anigana intii dadka la xiriiri karo
ولا حريري سيدي حقوق خمسة لهن دك مدينة برا وبرنامج كاس وينو سعوتا إن شاء الله حروجي هنا إلو قولي سدونو هذا بربرا قدوميال أي سمينك استم قدومي وسكم مقعابي نينك سهولو خمسة دي نينك مشامي ولك مشكل سنياي هذا مركز بربرا وحان إذنك مدام القدومية أو تهي بربرا من أيضا معمولة معمولة كجرو معمول كرار بربرا كجرو إذنك حرير ميدي كده حيانو سيدي قرب جوكتيني إذنك حرير ميدي كده حيانو runa hanti maamulka degmada baraba ka jira xiriir bayan baan ugu dhaxeeya iyo konfur galbeed xiriir baan u leenahay mi haddana waxaanu rajayn doonaa hatta inaan xiriir kale aanu yeelano madaxweynaha konfur galbeed mudane abdi asiis xasan maxamed laftagareen magarnaysa laftagareen ina xiriir loo yeelano marka insha Allah waxa atawnu taageerina waxaan ka cusinina kaliya madaxweynaha koonfur galbeed inuu degmada baraawe dad dibaateysan dad la dulmi inay yihiin in nacnabad geliida uu xoojiyo sidii nolol maalmeedkooda u helay markii nabad geliya amaana imaado oo isku xad gudbeenin qof waliba uu yahay sidii hore loo noolaaday ayuu u noolaanayaa marka anigu waxii qaba karno waan qabanayna biidina ilaahay xaqiiqdi ilaahay naftuna ugu sugo marka insha Allah wa ta'ala waxaan ka rajaynayaa inaad madaxweynaha koonfur galbeed inuu xoog saaro dhinaca nabadgelyada oo degmada baraawe sidii wax ugu qaban lahaayeen gudoomiye reer baraawe waa dad sahaday ka dhawaajinayo aqoon badan Alla subxaanahu wa ta'ala u siiye hadda reer baraawe way dadka way kaliisan maxaa kood gelyaa asleeda maadaama qoyahanada aad qoyana aadiyin ma waxaad sugeysaan in waddankii la idin dhiso xisaa waxaad dad u diyaartay waddan Qodristan waxaad moodaa ee dadka aad aad barnaamijka barnaamijka aad ugu dambeysaa maxaa ku jiraa ee taa waxa weeyaan dad kali la tahan ma aha yani barnaamijka dad garneys waa dad akhoni haalin ee firfircoon bay u haajiri hatta dadkii ugu horeeyay oo dagaalkii sameeyay ugu leesteen waa suun tahay waa reer barnaamijka uu ka dad barnaamijka ayaa ugu guuleysay Itoobiyaan ilaa Itoobiya aanu qabsan oo suun tahay waxa suudan hadda waxa weeyaan dadka malitaan ee dadkii akhoonta lahaa ayaa gudhi ka tagay dad masaakiin ayaa meesha ku heri kaas ayaa keen ina xaqooda lagu iso saarin waayeen marka dadka aqoonta leh oo kulli dibadda wada yimaada ilaa isadu sana dibadda la wada yimid in dadkaas meesha jooga ay taageeraan sidii ay kor ugu soo qaadaan ee xaqooda ku soo saartaan laakiin gudoomiye mooda in markii hore baad iloodeen dadkiina qorba joogta ahaayeen masaakiinta reer baraawe ahaa ee deegaanka deganaan jiray waa la iloobay markii koonfur galbeed ee maamul sameysatay maxaa kood jiray inaad gudoomiye gudii aad sameysataan dib aad magacaawataan maxaa hore idin diiday inaad hawsha hawshii la dhigana hore u qabataan runtii hawshaas anigu waan waxbanay waxaa sanu way jirtaa laakiin khilaafaad yaryarna waa iska jiray marka adoo ogsoon tahay mar waliba xawaaye khilaafaadka waa dhacayaan laakiin insha Allah khilaafaadka hadda waxaan rajaynaa in laga soo kabsoomo oo dadkii ay wada naxdeen hadda marka dibada la yimid nin walba cilmi ah u soo ziyaaday wala ogaaday wax waliba marka akhtaadii hore inaysan dhicin ayaa hadda insha Allah lagu dadaalayaa oo sidii horumar lagu gaaro ee nin waliba ana waxaan leeyahay oo reer baraawe ama mas'uul ama meel uu hayo inuu dadkiisa inuu daryeelo waxyaalaha ay doonaan uu fiiriyo hatta haddii ay dhacdo inay iska hor yimaado oo kusoonta adiga ninka mas'uuliyiin sembar waxa weeyaan mucaarad uu leeyahay haddii waxyaalo ku heshii waayeen inuu ugu tanaasul hatta ugu dego sidii hoosha ay u socoto sidii diktator loo noqonin nin walba xukun kaloo dhiib marku dadkiis ka hor yimaada inuu iska gedego doorasho la sameeyo ama qof kale u dhiibta saas ayaa horumar lagu gaaraya reer baraba insha Allah dadka hadda oo meesha ku hareen in wax weyn loo qabto sidii ay kor u soo kacaan dadka aqoontii lahaa oo dhan dibad bay yimaadeen insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa dibadda jooga inay wax u qabtaan dadka oo ay ku nool yihiin degmada baraba ee gudoomiye hadda adiga gudoomiye tahay injineer elektroonigna waa taa qorshaha kugu jiraan baraab inaad geysid mashiin oo koronto dabka shidaayo oo lacag la'aan inaad geysid qorshaha kugu jira aniga axmed ahaan personal ahaan aniga insha Allah wa ta'ala waxaan xabi looyaa hatta inaan geeyo ilaa shan motor oo ah saddex ilaa shan motor ah oo motorka dhalinaya korontooyinka soo saarayo iyo waxaan rajaynaynaa ilaa laba motor oo biyaha u soo saarayo dadka dhibaataysiin lacana baraawe ma aha degmo weyn waa degmo iska yar weeyaan xataa haddii helaan laba motor saddex motor way ku magaan maxaafadii hore haddaad maqashi waxaweya buulabaasi ali bamba baqdaad iyo meelahaas macnaha waa meel yar yar waay ma garanaysaa marka way ku filnaanaysaa ani barnaamijkaas waa hayna insha Allah haddii noo hirgashana yani waa loo geynaya makiinyaal ay u soo saarto nalalka
iyo makiinay u soo saarto biyaha iyo ceelal biyahana inaan u dhisno kulli barnaamijkaas anugu waa ku tala jirnaa adduu eeba ilaah naftu noogu sugo waanu codsani xataa inaa uu hay-adaha oo dad mucaawanadaha inay u sii diraan arrintaas waa ku jirnaa insha allahu tacaala. Gudoomiye, dhanka caafimaadka aan usoo leexano, dadka reer Baraaba ee degan degmadaasi degan badanaa waxay ka cawdaan MCH-yada meelaha hooyooyinka dhalmada lagu dhaliisiyo ama caafimaadka lagu raadiyo xoogaa culaysa ka saaran wax badan ma haystaan. Marka adi ahaan maadaama aqoon aad u leedahay oo dheers kasoo shaqaysay, qorshahaaga ma isleedahay waan gelin doonaa ama dibaad ugu gelinaysaa ama waaba ku qorshaysay inaad meel caafimaad aad ku furto? Maadaama aad sheegaysay daaweyna u raadinaysid, daaweynku waxaa ka horeeya horta in xarun loo sameeyo, xaruntaas ay ka howlgalaan dad reer Baraaba ah oo waddanka u dhashtay, qorshahaas ma kugu jiraan? Qorshahaas waa nugu jira, xataa haddii loo sameeyay Baraabi ahaan laba hospital waaweyn waa ku filan tahay. Waa degmayar degmadaas weyn ma aha, laba hospital oo heer sare waaweyn in la sameeyo, taas waa kala wada tashan dadka meesha ay ku nool yihiin. Haddana waxaan sugeynaa wixii warbixin ayna soo siiyaan, iyo waxaan kala tashinaynaa maamulayaasha ay degmada hayaan in arrimahaas wax loola qabto. Barkay hay-adaha caalamiga ayaa diyaar u ah sida laakeerta cas in isbitaalyaal ay u sameyso, iyo inaan kala hadlna xataa dhinaca Turkiya inay gacan noogu siiso dhinacaan isbitaalada inay noogu dhisaan Baraabi laba hospital. Marka xiriirkaas way jiraan. Adiga waxa weeyaan weli dadaal baanu haynaa, waxaa eba ka rajaynaya inaa howshaasan ay wada dhammaato. Waxaa kasiisi ka horeeya keliya mas-uuliyiinta kale walaalayn Baraabi ay ku nool yihiin dibadda iyagana inay waxaas nooga taageeraan, xataa ay la xiriiraan safaaradaha shisheeye sidii safaaradda Qatar, safaaradda Turkiya inay la xiriiraan. War anaga waxaanu nahay dad oo dhibaateysan oo meesha ku cadilan, isbitaalyaashii bay inaga maqan yihiin, dadka wax lagu daaweynay male. Marka xataa iyaga redi bay yihiin markay komunita ahaan looga tago in ay wax u qabtaan degmada Baraabi, xataa laba hospital haday ka dhisaan waa inay ugu filan tahay. Waxyaalahaas waa ku tala jirnaa aniga, waa tugsunta anigana waxaan ahay nin aqoon u leh. Weliga waxaanu ahaa jiray tiiba carabi oo kasoo baxay tiiba lukada carabiga ee ahaa oo kasoo bartay dalka masaaridu talyaanina, waa muddaan joogay oo ku darsaday xadda dhinaca siyaasadaha tiiba talyaani. Marka labadaas meel aniga alxamdulilah dhinaca carabta nakoda dhinaca talyaani nakoda, labadaas waxa waa ku dadaalwaya sidii wax loogu qabsado oo xataa safaaradihii inaan israacno group ahaan mas-uuliyadda jaaliyadyada aad joogaan London, aad joogaan Birmingham, in aan wada tashin oo balawad u qaad. Markaad aad ku tegaysid magac ahaan oo jaaliyad aad ku tegaysid, waxaa laga yaabaa inay musaacada kaalmooyin aad ka heshid safaaradaha dowladaha sida Qatar iyo Turkiya diyaar bay u yihiin Soomaaliya wax u qabta, xataa Talyaaniga redi buu yahay wax u qabto. Laakiin waxaa ka horeeya community ahaan markaad ugu tegtid, laakiin hadda adiga iskaaga u socodka le waxa weeye qaabilaadku waa adag tahay in laisku xirnaado. Barnaamijkaas waanu wadnaa hadduu eeb ilaah naftuugu su oo la wada heshiiyo inaan wada tagna dadka mas-uuliyiinta reer Baraaba ay ku nool yihiin dalka UK-ga si wax uga qaban lahayn insha allahu tacaala. Ugu dambeyn, injineere gudoomiye, maamulada qaarkood markii maamul loo dhiibto albaabadii xirtaan oo lama arko meel luqa ay galaan oo waa laga cawdaa, adiga ma laga yaaba inaad noqoto qoladii markii gudoomiyaha laga dhigtay albaabada xirtay, mise waxaad naqanaysaa nin transparent oo wixii ummadiisa u baahan markastaba isoo horfariisto u weydiiyo? Wallaahi waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga horta axmed ahaan intay la dooranin ayaan mar waliba dadkayga reer Baraabi ha ku noolaadaan Talyaani ha noqoto, Birmingham ha noqoto, mar waliba dadkayga Soomaali wax u qabanayay gaar ahaan, laakiin mar waliba dadkayga reer Baraaba u qaban jiray. Xataa gobolka aan joogna, xataa aan ku sheegay aniga, inta li dooranin dad badan oo dadkeena reer Baraaba oo u baahnayeen shaqooyin baan geyn jiray, dad u baahayeen guri kira baan geyn jiray, dad guryaha space loo sameyn baan u geyn jiray, dad yacni dhinac walba dad kaalmo u baahan. Waxaas aan u qaban jiray waxaan u qaban bas degmada Baraaba ahaan, inkastoo Soomaali weyn aan gacan qabanay, laakiin gaar ahaan reer Baraaba gacan qaban jiray. Iyaga ayaa isoo gartay marka xilkan ayaa yiraahday waa in aadno qabsata anaga intaan aan joogni qof maanta oo firfircoon waxnoo sameynay waa la waay, adigaa hadda mar waa soo gashay waxaan aan wax kama qabay ayaa marka iyaga isoo garteen xilkan. Haddana waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala iyaga oo dhan inaan wax usii qabsada aniga meel walba ay joogaan wixii u baahayeen ha noqoto sidii kuusoo sheegay hadda oo kale dhinaca Qatar Talyaani labadaas meel aniga waa ka adkaan kara inaan xiriir la sii yeeshto. Aniga waxaan ku weydiiyey ma laga yaabo inaad noqoto sidii siyaasiyiintii kale albaabada xirteen oo dhinacda albaabada u xirato oo transparentiga ka baxday?
ميه ميه اني احمد اهان ولي انت حلك اللي لو وفرنا حد نوفرها ولي وحتى سعد انا او مشرح عن مهاجر هلبانيما ايام مركي ان اركي هوغا خلافات وحدك او تنازل عليك بركتن حتى حلك اللي دي واني وحي مخو كان خبز هذا ايغا هوري ما هذا اسلم بركي انت شكل سكور ايمان انا بوغا تنازل الباب المحرنا عليك يعني الى نحو خبط حلكات ايام انو هاي حد ايغا سو اشتكودان انا بك تنازل اسلم بركي انت ايغا اسلم غاري وحدا وحا هركو وحا هاجرتي إلى تليا حزب قتان وهاي جدا جينا نسحب حكي كتورتي والله إرونا هانتي لا تليا ولي وان أهي سامون وعوي أديك وعويا إيجان ولا شخين يا ما دام إيه وأقصد أديك بقول لي هاي سامون وعويا تاريخيا حيب تعودن حمر وينك بلا مجزية مرك إلا برا وهاجرين ده إسكول حرير حرير ككل جوين واسن يعني سبر ولا اللي مدينا واجتر تانك ميلو وينو لبدنا عبدي أديرا لبدنا عمد لبدنا بركو حان دافين بركو أديرا هذا كوان دينا عكل أتسو شيك تيني معناها معلينا هاي دتكو كفر قلبيتي رابتي أنو لينا هاي بركو لبدي مين بيوانك عندك هاي سنة يعني وحان دافين بره يعني سيبر هيسيس بانو ناي ودن بين مدام حد القدومية تاي هرو حد هانجت انجينير أو تدك عالية كمدة هانجت هذا حيل أيام لقوم مقعابي إن محاد فرين هل كان أوزو الجديد يصددك عد ماشي سيد ولا علينا إن هر براب يصوملوين مركز يجوغان محاد هل كان فرين أوجود بنيسا أرتاني ولا علينا صوملوين أو دوني دو أودن كنول غارهان هر براب نوحانو لينا هاي خوف وليبا أو حيل أما مسؤول لو دار لو دورتو وإنو دادك سو دورتين وفيريا إنو مسلحات دا دادك ديك مدانو قطو عاصمة دانو قطو إن داد كيس وحي أباهي وحي أخبتان إنو سن نخونين قف ويعني كلي كلي أعمر كي هذا حلو لي وإن هذا كان وحو قبستا هذا دو حكو كان إسكي قتنجي لك هذا مركا دو قوتي قف وحكو نايو وميسي كان موخذو مركا هذا حوياً داد كنو يكو جعلانيا سيدة حد وان أركزي ملاع كان كيس يعني إيه أردوغان وكل هذا كان تركيا ومركي ما خاد على دو حوياً شعبك عيا وحفيع وقبسدي مركا أنا هذا مسؤولنا هي وحفيع ما أخوانينا إنين هو اللي بقوا حل ساري وإنه حلك أوفيريا دناها كو أشعبي ليس أما دت ليس أما دك مليس أما مجال ليس كدي واحد يبات لوجو مهم ملوجو إيمان هاي مركو حنك عصنا يعني جال جدا ولا عليه إنه سمعنا ودن قارهان البرابي جال جدا والب قعدت كي مثلث وإنه وحو قبطان حد خلاف جيران وحن عصنا سيدي هوس إن حل الوضع مايو هذا يراد كم دونين أنت شكل إنه كذا نازل ماشة أو إسكت أنا خوف كده تيجي ترجع شيء ماشي وسوليبت ساس يا هرم الوجارية لكن ديك تورني مو وحلقو مجاري وحنا مكو هجاجي وحلقو هجاجي كده سوء التفاهم إن لس فهمه بالتفاهم يعني مش معنا بالتخالف هذا إسكتافتي عادي واي ولا حلنا هدي حل واي حل حالة فريد ولا واي سياس ولا واي لنعكس مركز واي خوفك أسكت تنازله كاسة فرما الوغارة لكن عنده مي أنا هاينا أنا هاينا مشاكل كمي شاكل إيمانية ما شاء الله يعني هذا وما سنتا كاسي وحوها ولكن انجينير أحمد قدوميها هو جاليد فير براب برميقام هذا اللوت دورتي هذا هو ما سنيا هاي قدوميها وحن أرجينينا على سبحانه وتعالى إنه أفوض ده إحرق له إتمدي إنت يا إبرام كركسو قبل قبل هدو الله ودي إتنو وحن رجينا يا قد كستو مقشبة أما دعوتة بإني أسود دعيان ولكن قدوميها إنجينير كنا أحمد عموجاني إنه على سبحانه وتعالى أفوض دايو إن خد حالة تجاي اللي جد دايو ولكن الله شقي الرجال إن شاء الله وتعالى أنت يا برام كل كسر جوا جبيننا ولكن محمد حاج جميع إذا كان صلى الله يدرك إن دلنا مقالة نعم يقن هو إذن له حبيبك إذا كنا حبنا تو ما ننتهى إذن وعنانه إن من القدم يا ديكو نعدي هذا وما سنتها هذيك قلنا عاد وما ستين كليين زما لبين ورن جارها بدن براد إيو حد تاني عاد جارو الدريا بدح بين هنا كون في القلب بيت أسيقنا وحن رجينا عفمات إنه ونأخذ قف وحل وين وحايو إن عكون في القلب بيت ك مدن عبدي عسيس حسن محمد لفجارين لفتجارين مركب عاد ما حسنتهين وحن اللي هي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.